xisbiga oo mucaaradka u cid ayaa waxa uu maanta fagaaraha khayriyada ee Boorama ku soo bandhigay dhoolatus aad u ballaadhan, waxaana halkaasi iskugu yimiday dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka u cid, kuwaasi oo wata boolasha iyo astaamaha musharixiinta xisbigaasi ka sharaxan doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Sidoo kale munaasabadani wax goobjoog ahaa maamulka heer qaran iyo heer gobol ee xisbigaasi u cid, iyadoona fagaaraha khayriyada hadalla kala duwan ay ka soo jeediyeen maamulka xisbiga u cid ee gobolkani awdal iyo kuwa heer qaran iyo qaybo ka mid ah musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen soo bandhignay haddaan nahay xisbiga cadaalada iyo daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad muddo kara ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad nagu taageertaan, dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee aan mushaashadda soo dhignay ee walaalayaal maanta wax idiin qaban kara yaa wax idiin qaban kara weeye. Maanta waxa la ysku hayaa yaa wax idiin qaban kara. Fartiinna walaalayaal, waxaan idin leeyahay fartiinna ka fiirsada walaalayaal. Xisbiga Ucud waxa weeyaan dadka uu idiin soo bandhigay waa dad mudakara oo weligoodba Soomaalilan ka soo shaqaynayay oo yaqaana dhaqankeega iyo dhaqaalahegaba garanaya walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta noo muujiya cududdiinna oo walaalayaal noo soo saara xildhibaanada. Waa dad aqoonyahanna ah, waa dad waaye aragga oo maanta u diyaara inay isbeddel ku sameeyaan magaaladan ay ciidii iyo dadkii isleekaadeen, kidaafadii iyo dadkiina ay isleekaadeen, inay nadiifiyaan oo isbeddel dhaba ku sameeyaan kuwii u diyaarka ahaa. Iyaan maanta halkan soo taagnay. Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn shan cisho kadib, sidaad xagga u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinana ugu dartaan. Haddaanu xisbiga u cidnahay, musharaxiintan idiin soo xulnay waad garanaysaan, waa labeentii gobolka awdal, waa handoorkii. Waxa weeyaan musharaxiin aan madaxtooyada iska xaadirin doonin oo lagula xisaabtami doono waxay u ballan qaadeen dadkooda iyo qarankoodaba. Allahu akbar! Xisbigii cadaaladda iyo daryeelka, xildhibaanadii ugu qaalisanaa, xildhibaanadii ugu aqoonta badnaa, xildhibaanadii reer Boorame ee asalka u ahaa reer Boorame, maanta waxay ka sharaxan yihiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Allahu akbar! Waxaan leenahay walaalayaal, maalinta ay imanaysan codkana koobiyo saddanka may, waa inaad sidaa iyo si kabada u soo baxdaan. Waa dad baahiyaheeda ka warhaya, waa dad hadhowtana wax idiin qaban doona. Waa aragtaan magaaladii Boorame sidaaraha dhaadheer ee laga dhisay, quruxda ay leedahay, jaamicadaha ay leedahay. Haddana kolkaad hoosta eegto, waddooyinkii waxaad moodaysaa, iyaad xero awrtii hargeysa aad marayso. War ilmaade rayaaltaa miyaynu qaadannaa? Miyaynaan isbeddel u baahnayn? Isbeddel baynu u baahannaa. Waxaan rumaa oo aan heli doonaa xildhibaanada mid loofado haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay golo wakiilo tahayba dhammaanteenta. Waxa weeye hadalka ku dheeraan maayo, meelo kalaa layga sugayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan shacmi cadceeda noogu taagnaa ee saaka ilaa imika 12kii tahay loo taagnaa. Waxaan leeyahay boqolkeen baad mahadsantihiin sidaan horaba inigu soo shaqeeyey, inaad mar labaad inigu soo shaqeeyo. Waxaan halkan u doortay waxa weeyaan baylahda taalla awgeed ayaan halkaa u doortay. Waxaan ka soo jeedaa qoys family aad uga caana magaalada. Waxaan ku faanayaa shayriyada maanta la isku wada imitay ee halkaas dadka loogu soo buuxiyey inuu uu bixiyey aabahay Barxa Dumar Haaji Khayre oo ka ahaa magaalada Boorama maayar, islamarkaana aniguna aan jecelahay haddii ilaahay idhaahdo inaan halkaa ka sii anba qaado. waxaa ka sharaxan waxa weeyaan hadalkii Soomaaliland
maanta u taaganahay golaha deegaanka kumi ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Walaalayaal, waxaan u soo joogsaday waxa keliya aynu kulmiya waa baahi. Ummadda baahi baa isku xidha, baahi keliya u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waddada loo sameeyay u baahan yihiin, nadaafad bay u baahan yihiin, qashinkooda u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinla socdaa inaan baahidiina ka jawaabo. Halku dhegayguna waxa weeyaan waa xal iyo xilkasnimo. Ummaddu waxay u baahan tahay xal, baahiyaha xal bay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay xilkasnimo, qof mas-uuliyaddaa ka soo baxay u baahan tahay. Anigu waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo cadkaysii, waa dhallinyarada, waa hooyooyinka, anuu odayaasha waxba kama rabo. Odayaasha horaanu isu eednay, horaanu odayaasha isu eednay. Marka hadday aad codka isiisaan wax badan oo isbeddela baa arki doontaan insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Calaamadaydu waa ubaxa inaad codkiina 107 xagga deegaanka degmada Boorama inaad igu siisaan. Sidoo kale baatinarkayga cidada Aamine Cilmi Fariid oo ubax casaana wadata si ay nolosha heer qaran gobolka Awdal wax badan uga beddesho inaad taa kula badan siisaan. Walaalayaal, anigu meyhi buu u shaqo tagay halkan, ku shaqo u yimiday meyhi, shaqo ka fiican baan ka yimiday, shaqo ka lacag badan baan ka yimiday, shaqo ka lacag badan baan ka yimiday. Waxaan doonayaa dadkan iyo dalkan inaan dhiso, shuruucda dalka inaan wax ka qabanno, inaan la xisaabtanno hadba dowladda joogta oon wax ka qabanno, inaan dadka iyaga dhisna ayaan u nimidnay meesha, kama shaqaysanayno, dadkaanu u shaqaynaynaa. Waan soo yaraanayaa, waan soo gaabinayaa. Aniga lambarkaygu waxa weeyaan 102. Waxaan u sharaxanayaa shacabweynaha jumhuuriyadda gobolka Awdal, gobolka Awdal weliba degmada Boorama, nin la yaraysan karana ma yihiin. Waxaan ahay Liman Cali Balaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta degmada ku nooli inay fartooda igu helin doonaan oo anuguna baahiyooda iyo damacooda iyo noloshooda aan ka qayb qaadan doono. In badan buu qaylinayay, in badan buu saami ka hadlayay. Saamigu maaha qabiil, saamigu waa gobol. Gobol weeyaan anigu waxaan balan qaadayaa maalintaan meesha imaada insha allahu tacaala la doorto inaan arrinta u halgamo, inaan xaqu gobolka ayaa soo celiyo, inaan gobolka u hadlo ayaan diyaar u ahay insha allahu tacaala. Wixii aan karayno carruurta ayaan waxbaraynaa, jaamacadaha aan geynaynaa, gobareyshan baan u samaynaynaa. Waxaanu ogol nahay dadka danta yar leh inaan wax u qabanno, marnabaydu odhan mayno. Waxaan idiin samaynaynaa qasar, waxaan idiin samaynaynaa hudheel maya. Dadka danyarta aanu la shaqaynayaa waxaan niga rajaynayaa oon aad niga codsanayaa 23 May inaanad calaamada dhaafin, xariiqa aana dhaafin. Waa wasiirowan intaabaan nigu boorinayaa shacabkayga weyn ee taageerada leh oo Boorama oo dhan aan codka ka doonayo intaabaan ka codsanayaa. Waa mas-uuliyad adag baynu saaran arrinkaa cadaalad ka sameeyaan Ilaahay. waxaa kaloon sheegayaa waxqabadkayga haddaan ii sheego waad ogtihiin magaaladeenna waxaa loo baahan yahay qof aamina oo u cadaalad sameeya ummaddan oo cashuurtooda wax ugu qabta. waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof aamina oo waxay nii qabtaan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa. magacaygu waxa uu yahay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdillaahi, ka sharaxan degmada Boorama. astaanteedu waxay tahay 105. balanteenu waxay tahay 23 May, 23 May, iyo inaad mawurdaan farta rajada shacabka, rajada dhalinyarta. halkan waxaa nagaga dardaarayaa 14 sano ka hor dayrkii aan dhisay garoonka Xaajidaar Stadium anoo ah guddoomiye urur, in maanta uu bannaanka yaalo dayrkii. waxaan inii ballan qaadayaa inaan mar labaad ku soo celin doono magaalada Boorama, magaalada ay ahayd. maaha qabiil, maaha koox, maaha tiim,
ما هرير ما هم قالوا وادتك كسرت كذا جودهال بقرتوه أغل إمباير ويكوب ترصدا بقرتوه أغل إمباير تاريخ الفعوين جيس أفريقيا وحلاي ما هالسندين واد ما هالستين وحضر الكيو كسرق بقبينيا وقت جاء تاجنيدين دم ما هكوا كلي عنك يسوق البي كوا فجارها شوقة سراكيشة martisharafta iyo taageerayaasha xildhibaanada kale dhamaantii walaalayaal waan idin ogsoonahay abaalka iyo cadceeda iyo sabirka iyo adkaysiga waanan idin ku abaalayna waxaanan idin ku abaal gudayna inaan idin ku adeegno sida ugu sareysa ee sinaan iyo cadaalada waxa weeyaan adeeryaal aan uma soo xisbiga iyo baarlamaanka uma shaqo tagayo waxaan u shaqo tagayay u tagay waxa weeyaan mooto bulshada ku nool gobolka awdal iyo salal in metelayo inaan baahida ay qabaan iyo waxyaalaha ka maqan aan baahidooda daboolo inaan midnimadooda ka shaqeeyo inaan horumarkooda ka shaqeeyo inaan wixii xaqa ka maqan ay ku leeyihiin xukuumaddana aan u doonaan yaan u garaday xisbiga nagama daalin cadceedaad noo taagnaydeen anana waxaan in balanqaadinaa waxay tahay inaan dantiina ka daalna haddii ilaah idhaahdo waxaan codsi hal codsi uma ku soo koobi waa codsigaygu wuxuu yahay inaad maalinta 19 May aad codkiina noogu hiilisaan maanta cadceeda waad noo taagnaydeen waad noo hagar baxdeen darihiina ayaad waxa weye dhulka soo dhigteen waxa weeye ha ilaawina xasuusnaada nambarkayga 03 waa cabdirasiin jamaal cabdilaahi calaamadeedu nambarka doorashadu yahay waa 03 aad iyo aad baan mar laba taageerayaasha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga gobolka awdal ee goobta ku suganba aan ugu mahadcelinayaa ilaahay khayrka badan hanagu sugo waynu guuleysanaynaa xisbiga guul baynu gobolka u soo hoynaynaa insha allahu taa niyadda ha la geliyo xisbigu waxa weeye xisbigii ummadda waa cadaaladda iyo daryeelka waxaan ka shaqayn doonaa hadduu ilaahay idhaahdo haddii aan soo baxo waxaan ku dadaali doonaa dhallinyarta gobolka awdal 60% sannadka u horeeya inay shaqo tegi doonaan haddaad ii doorataan insha allah waxaa kaloo jira dadka loo doorto baarlamaanka somaliland guud ahaan maalinta la doorto ayaa ugu dambaysa deegaankii laga soo doortay iyo gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinkii laga soo doortay mooshinka u horeeya ee geyn doonaay wuxuu noqon doonaa xafiis inuu ku yeesho qof kastiba degmada laga soo doortay waxaa noqon doonaa degmadii layga soo doortay ee gobolka layga soo doortay bishiiba hal mar inaa fadhiisan dooro sida caafimaadka waxbarashada nadaafadda oo maantaad arkaysaan xataa garoonkan hor taagan nahay xashiif suuq muuqdo taasoo muujinaysa in golaha deegaanka ee waqtigiisu dhammaanayay qabadkiisii sanitationka ilaa maanta ina hortaallo waxqabad la'aan waxaa ku bedeli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo xashiishkaasi waxaa ku bedeli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo doogba ubax iyo doog baan ku bedeli doonaa insha allah iyo faraabul waqtigaa waqtigiisa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaad arki doontaan hadduu ilaahayna soo saaro khayriyadda oo doog iyo hanood guma doontaan inay noo u codeeyaan ay codeeyaan dhammaantood dhammaantayo ood noo hiilisaan oo calaamadeeda saddexda halaalah iyo calaamadda xildhibaan cabdirasaaq oo xaajiyadda ah aad noogu codeysaan annagana insha allahu tacaala aad waxqabad fiican aan cedho muujinno nuux kadiya buurama kaybal